حقيقتي ما أنت فرحت وين أي إيه تهاي إن أنا كسر وأنا هاي دقمة كمدة دقموينك أقول قديم سن أقول ما قاعد دير ما قاعد إذا وميل فوكس وجيده عابد واخ أرجع واخ هدا تقانين وأري إلهي مركو ماشي إلهي اللي هو عبده يعني ما الله أيوك سو الجدار ومجاله حضارة له هدي يدق النور أقونتا يدين تب مركا أنت هدان كيو قدبه وحن ربا هل كان إن أن كحصو إن أن ديار أنه هاي سيدي أن وحقوق الله لهين لباتوينك هايست مجاله دان قار أهان يقود أهان به maamulka goboleedka galmudug ka dowlad ahaan waxa naga go'an inaan ka dabageyno dowlad goboleedyada kale ee dalka waxaan u bixinna mashruuc la yiraahdo ka dabageyn insha Allah wixii dhinaceena jiro waa isku dayeynaa sidii aan qayb uga qaadan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan markan ku noqdo magaalada xadda dalka ee Muqdisho waxaan rabaa galmudug inaan wax yar ka xuso caqabado badan ayaa haysto oo mid gudaha ah iyo mid banaankeeda ah midka gudaha hadaan wax yar ka taabto waxa kamid ah galmudug gudaheeda iyada isdisho kan la dilayo kan wax dilay waa reer galmudug kan la dilayna waa reer galmudug waa arin fool xun iyadoo casrigan lagu jira 2020 in gurtideena dhaqanka culimadeena ku nool galmudug aysan wacyigelin xoog leh aysan ka qayb qaadan oo ah sidii looga gudbi lahaa arintaas foosh xun ee markasta reer galmudug ay iyaga dhexdooda wax isaga laynayaan taa haddaan ka gudbo waxaan halkan rabaa inaan tacsi uga diro geesiyaashii ciidamadeena saraakiishi walaalaheen ee qaranka ah qabiil maahan ee waa qaran marka waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan reer galmudug iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ka baxeen dadka qiimaha leh ee saraakiisha ah waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dadkii dilay ama ciddii ka dambeysana gacan adag lagu soo qabto waxaana faray madaxweynaha goboleedka galmudug madaxweyne qorqor iyo goliisa wasiirada iyo amnigiisaba inay gacan ku soo dhigaan gacan ku dhigilayaashii sharcigana la horkeeno hadduu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala raali ka noqdo waxaan rabaa xajigaas marka ugaas waa ku mahadsan tahay waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan caabud waa ugu soo noqdo markii uu dhamaado dhismahan quruxda badan oo aad halkan ka wadid insha Allah waxaan dalka saamaqashayn doorasho ayuu u gudbayaa doorashadaas taariikh dheer ayay soo martay laga soo bilaabo markii la sameeyay gudigii doorashooyinka qaran ay hoggaaminaysay walaashay Xaliim Yareey oo la qorsheeyay inay dalku ka dhaco doorasho hal qof iyo hal cod ah waad garan kartaan lacag fara badan ayaa ku baxday sidii gudigaas aqoontooda khibradooda meelahay ay doorashooyin ku qabanayeen iyo dokumentiyadii ay ku qabanayeen ayaa ku baxay markay soo dhameeyeen oo loo soo diyaar garoobay qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa diiday una arkay inay macquul ahayn inuu dalka ka dhaco doorasho hal qof iyo hal cod ah dadaal dheer iyo tanaasul badan uu sameeyay madaxweynaha ayaa markii dambe wuxuu arkay in xaalad adag uu dalka galayo sida darteed ayuu ka aqbalay inuu uga tanaasulo in dalku galo doorasho dadban Masha Allah doorashada dadbaneed waa la qaatay waa lagu heshiiyay haddana caqabad ayaa loo arkay doorashada dadbaneed in aan la iska dhex arki karin cid kasta cid ay doontaa taa hadda farta kuma fiiqay gudiyo ayaa la sameeyay gudiyadii ayaa cabasho laga muujiyay boohinta orgiga ka weyn waxaan rabaa doorashadaas oo aniga ra'iisul wasaare ahaan aan mas-uuliyaddayda qaran ee aan qaaday waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo
waajibkeeda iyo xaqeedana iyo cadaaladeedana aan marsiyo idinkana waxaan rabaa inaad faatixada ugu martaan inuu ilaahay ii fududeeyo